waxa wax ku bixiseen waajihad wajahidu baamwalihim baamwalikum wa anfusikum baa la yiri maalka la hormarsho markii hore waxa la yiri maalkiina ku jihada markaas ka bacda nafta la yiri ku jihada jihadkaana jihadkii ma aha la sheegi jiray oo loo aadi jiray wadanka laga shaqo wadanka wadan hebel loo aado oo ragga kaliya waajibka ku aha ma aha jihadkaana dumarka iyo caruurta iyo qofka dhagaxala iyo dhamaan madanba waajib ku yahay markuu kugu yimaado gurigaaga markuu kugu yimaado gurigaagu ma aha qolka aad degan tahay dadka markaas xal wal ardiga kooxda isku dadka isku xiran siyaasad kale tan mata wasil dagaalka yimid oo nala kugu yimid waa dagaalkii farduceynka ahaa oo aysan gabadhu ninka uga amar qaadanaynin in ninkeeda ma aada aysan lahayn oo curunga yarka waajibka ku noqonahay qof kaste farduceynka ku noqonahay waa saxaabigii waa tii nabigu markuu yiri hal la dagaalo intaas ayda soo degin qulays calan ama xarajun eso indala ayuu soo diyaar garoobay oo gab ah markuu maqlay qof kasta jihadka laga rabaa markaas ayda ilahay ugu nasruureeyo yiri qofka indhaha la ayuu qofka dhutinahay iyo qofka dhibaateysan markaas ka bacda laga reebay laakiin marka uu sidaan oo kale yahay waajib weeye amal la qabtana asaga ugu fadli badan marka uu sidaas oo kale yahay nabiga kaleey salatu wasalaam ayaan weydiiyo yiri ya rasuulallah ayuu acmaal afdalu waxa ugu fadli badan buu yiri al jihadu fi sabiilillah waa marka uu sidaan oo kale yahay markii salaatu waqtiga markii oo marna wuxuu yiri barul waalideen barul waalideenku markii waalidkaagu duq yihiin markii aan markaas waalid ay tahay waqtiga salaada waqtigeeda lagu tukadaayana saddexdaas asaas loo kala celinayaa midba markasta wuxuu yiri ayuu acmaal afdalu barul waalideen ayuu acmaal afdalu salaatu waqtiga ayuu acmaal afdalu الجهاد في سبيل الله الجهاد في سبيل الله ما انت تعجب واي قرية يجب نوين حتى هذا هذا قبان إني مسلم يهين وأنا منك كان على لي هو أشهادن يهين إن لا يسقى لي واجب أه وما لك حاجة إيه النفط هذا إن هذا الديوس بان غنى سهدا نكت هذا يعلم حاجة إيه ضد كاجو أدي سوقف مسلم هو أعتق عن الكو أنا هذا مسلم سيد أوي يهين عدي أقبع من ده أقعد نو هذا ضد مسلم ضد مسلم أشهادن هذا ديب جود حل الشيء قف قف كهدود له وإسلام كعصو قف الله بقف إسلام يستشو waloodi lahay qabura muslimiinta aan lagu aasaya laakiin haduu xalisho oo yiraahdo muslimiinta dhan dhameeyaa banaan waloodi lahay qabura kufarta aan lagu aasmay qabura muslimiinta markii dhigeyga ay xalisheen saas daraadeed banaan anuu oranaynin waa muslim gabdhaha walaalaheena khayr allah siiyo wixii lagu yaqiin way cidaan oo madaxaan sharafteeda gacanteedii waayahan haday meeshan anaga cid nagu caawisa hadaan ila ma jirto haday warku waa gudbayaa haba gudbay laakiin run baan sheegayaa meeshan qoyska ayaa ku dirin ah qoyska fadhiya sacad baa fadhiya cid kaleeto dowlad kore iyo dowlad hoose oo meeshan caawiy wax badan ku bixisay ma jirto wax walba waxaa laga sugu hayaa dadka ciddana cabdullahi yuusuf baa hadda ka hor intay yimid kaalkacyo wuxuu yiri gabdhaha sacad meela heshiiyeen hadday gabdhuhu ila heshiiyaan inta kale way la heshiiyeen waa aqaana dadka dagaalkiisa nimo dagaalkiisa mar hadday gabdhuhu noo soo bilowdeen dagaalkaygu waa dhab insha allahu tacaala warar dacaayad oo ka jira meelahaas laleeya sacad dhulka aan maqnay iyo waxaas ciddii tiri baa midhaa tiri annagu dadkii dadka ugu horreeyo dagaalka nahay qabiil soomaaliyeed ee inta soo saftay yidhi shabaab waa iska celinaynaa waxaa ugu horreeyay kaalkacyo qabiilaadka kale kadib waa la baqayay qof oran kara lamaan qof banaanka imaan kara la arag haddartaana weli qof kastaa wuxuu kuleeyay marka ayla shiraysa mobaylka fadhiiso halkaas ku waxayso tageysaha dhugto wuxuu yidhi ninka loo jira ninkii odag ahaa tageysaha dhugta markii ninkii loo dili jiray iisheeg magaciisa fanaanka ahaa uu yidhi saaqaasay gelin saaqaasay gelin ya marshaale marshaale dadka soomaali waxay ku jirtaa marshaale inta markii lala hadlo yidhi saa inta laba gees dhugto yidhi saaqaasay gelin marka anagu saaqaasay gelin waa dhaafnay nimanka waa la dirirnay waa la dirirayna insha allahu tacaala ilaahay ummad badan buu u baxshay